ciidanka kumaadooska xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab gaar ahaan ururka 7aad guddada 16aad ayaa howlgalka ka dhanaa ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle howlgalkan oo ahaa mid amaanka lagu xaqiijinayo ayaa laga sameeyay deegaanada kala Gambole, Jameeco, Jirliyaale, Ceel Cade kuwaas oo hoos taga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada dhexe saraakiisha ciidanka Danab ayaa sheegay inay dhamaan xaqiijiyeen amaanka deegaanada ay holkalka ka sameeyeen halkaas oo mararka qaar lagu arki jiro xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab deegaanadan markay ay soo gaareen ciidanka waxay sameeyeen holgalo lagu xaqiijinayo amaanka maadaama shacabka ku dhaqan deegaanadan ay ku dhub qabeen Al-Shabaab oo mararka qaar u yimaada ayuu yiri sargaal ka tirsan ciidanka Danab sidoo kale wuxuu sheegay in holgalkan qayb ka ahaa holgalada guud ee ka dhanka Al-Shabaab lagu la dagaalamayo ayna sii wadi doonaan ilaa deegaanada gobolka Shabeellada dhexe ee amnigooda ka xaqiijinayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada dhexe ayaa ciidamada dawladda holgala ka wadaan waxana sidoo kale saraakiisha ciidamada ay sheegeen in dhamaan gobolada dalka oo dhan laga fuuli doono